قصه دينا ما انت وقصه اد يا اد وفا اذا بدن وقف والبخصيصو حدنا اد وحنون بدن سيفي عن ودغيسو علوشن حوغو ادكي الى قصدا كدميسي عنوان أبحي حتى وان قران واي سيدا درتيد وحا لغاربا أذيقنا عنوانك أسوق فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولنا جوكتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمع أول بأيوه قصة عصو سان هوريدين كووشي قصة دان عنوانك أذيقنا لغاربا إنا سوق ورتيد توصان بالله بينا إن شاء الله. مالين مال ماها كميده اخترت حفيز كذي إسكجوك توحى أصوغ لي جبر عنق يرحم بارسن ما موين قعنتك جيديسو جبر دي اخترت وحي كتيري وحى ربا حبرتان عجوسة آن وضمو جيدا إنا بارتيت سكر كبارتيت إلهين وحى ويدينا جر سكر إني كرد عضو أي ميشان كرد متو أي قري إلا نقويسو اخترت دي حوغو إني حناكتي تيري جبر ما إلهي كعبستي صدوه ذا محاسان أقو قليسا عنوغان آوذتيت آبهيسا قف تكور لشي واي حتى هذا إحسان كلا قرنويس ما عنوغاغا آبهيسا قف تكور لشي ميا قرنويس حتى إنا إحسان أسميشو هذا الوناكسن أولا هذا الشيء كبير دي وحيكو تيري بختارة دي مغلورتا ما مضان صدوه دي مبقى هم بواهوية دي لشي واي ما نرحبو إلهي ها قابو جرر كستو حن الله كوريدو ليبي إيقو هايسا كبير دي وحيكو تيري ما مضان وي والان تحي أبيه يا كعرري ولا له هو كعررين شن صنع هايا وكوريري ميل الله لميل انجي لا هاي نينكيجا يانيجا انا كبقى انا اسكود عنو نينكيجا مركو هرو وحو اسكا شقي سجري سديت ساعه وسو شقي جير وسو نقن جري حد الهي وحو افور بزنس وينو سي وحو با هاي وقتي وكون راحيستو با هاي هاي ما مدن هدي الى جوقتني نينك ام وفرا ام غورغو اغ رعدينا مرحبا ما مدن جبادي هذا نوحي دخترد كتيري دخترد هاي إحسان إيه سمي ميالها حبرها لقيه هدا قرني سيد أما نمبر كود إسي أما ما مضان إيقا قادسة حقك وقيه دخترد وحي تيري سو هوي دامان هوي دي واي تيري ويدبتي شالي تيري أو قيان وحي سمي سيد وددك ودد مراي إني دريشة دفورتي بيكورك أغشبتي ددكي دعوة إيه مادين وحانكو سمي مقرني قريقي مرهب إنا بربريو أما تلفون كميلا حبرها عجوزة لقي نمبر كود إسي سينر هاوسك أما ديك الإيقا كحيسو بخترد وحيتي خلاص واحد بمالهن أنيقا كهريبان آيو نمبر كان نقاضو هدا أباهتي هو يدا أباهتي نمبر كان صاوع وقتي أباهتي إيسو الشيء أنا كاكاينا إسكبح جبدي فرحات عنو قيدي دفتي مع السلامي تروي عررتي بخترد ماما دي لفريستي ماما دي أحدا شو حيتري جبدي دي وحي قبلي دي وقيلني سو بلا معنى ما عرفتي تري ما استاهل اني وقيلو سساس وقيلو سدد كورتيس اي عنانتو اخترت دي اني اويسي وحي وقتر مايا هوايا هاقي سيسي وحي تر واحد مالا حلسا عكدي ما كان شاقة كبحو انا اكو كحينا ايو هو يدي يهل ويلبسا الي جو قوريغان كو قينا اخترت دي مركي شاقة كبح دي ماما دي كحيسي هوايا دي دي وقيسي وحي تر هوايا ارنتي قصد اغا شاكي سوايا دي سيفي عني اسود ويسي ويسل جوغين لبا وي كدب دخترديو شقاده كو جرتو وحا سو بخد وحا سو وعدي هويده وحي كو تري هويوي ان اديركا يو نينكي ديريسكا اها او ديبده كسو نوقدي ايا اي متشلي ادينا كو سو دونتين وحا ربا ان بلن او قبته مخي كولا تحاي دخترد وي فرحد وحي تري هويوي مامدان غورينا سي اوتيمد وحي تري الهي بركه بدن ونسي تنكو باد وحي تري شقدي كرة لي قادي العقنا والي قدر الدرجة في عنا والي جي تلبات وحيتر محكمة دي شنطة سنة سوس عطي وتو إله نوسو قبا قبي أنا ونو قوشة نسي تنسى دحادنا وحيتر ما أنت أنيقو صدن جر إهلبنن إني هالمر إي إمادان أيقو إرهبو ونعمة من الله وحكا لآن لها مقرناي وبركو إلهي نو أرزاقا بكاوس ما مضان أن احترامني أن سود ويني لأجلي جيدا اخترد الحمد لله ويقورستي هويدة دون بيلد جنيت adiga bilooyin kadib ama sanooyin kadib waqti dheer kadib gabadhiyo carareyso ayaa dhaqtarada soo wacday waxay tiri walaalay inaan ku imaado raba hooyadii raba inaan arko dhaqtarada way soo dhaweysay way imaatay guriga timid gabadhii oo hinay bilaad waxay tiri hooyadii aaway caasiyan ku noqday lugaheeda raba inaan dhunkado
maalintii naga tagtay musiibo unbaan ugu soo degtay. Waxay tiri intii nala joogtay hooyadii kheyr iyo raxmadan haysanay maalintii naga tagtay waxay tiri anigii jirra igu dhacday ninkayga shaqadii fiicneed uu haystay waa laga soo raacdeeyey cunugii aan lahaa hadda dhakhtar uu ku jiraayo wuu xanuunsan yahay habeenkii ma seexdo habeen walba riixuna ii timaado walaalay hooyadii itus aan raaligeliyo aan u noqdo caasiyaan ku noqday gabadhiio sidii dhakhtaradda ula hadlaysa hooyadeeda gadaal ka soo baxday gabadheedii markay aragtay hooya fiiri way soo orday gabadheedii ku dhagtay hagaysiisa gabadhiina hooyadeedii ku uysay waxay tiri hooyo iyo cafi maamad waxay tiri mataqaana hooyo waa kuu xiisay gurigaagan u xiisay isug dhakhtaraddan kasoo fasax qaadana sifiic maadaama ii soo dhaweeyeen dhakhtaradii u noqotay waxay tiri gabadheedaan rabaa inaan raaco dhakhtaradu waxay tiri waaye alxamdulilah sidii marka maamadii iyo gabadheedii isla soo noqdeen dhakhtaradii iyo hooyadeedna nolol fiican iyo barako ilaahay u siiyey ugu dambeyntii walaalaha saa ujeedaan qisadan waa qiso aada u faa'iido badan meelo badan taabanayso faa'iidooyinka qaar ka mid ahaa idin sheega inta kalena idinkaa idinka rabaa inaad soo qortaan insha allah faa'iidada koowaad waalidkaa caasi ha ku noqonin waalidkaa inaa baari u noqotid ilaahaa ku amray sidii salaada waajib kugu tahay soonka waajib kugu yahay xajka waajib kugu yahay ayuu waalidkaa inaa baari u noqotidna waajib kugu tahay ilaahaa kaaga dhigay waqadaa rabbuka allaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana ixsaan inaa u samaysid baari u noqot waa amar min allah waxaa adi u samaynaysa maa waajibay kugu tahay inaa samaysid sidaa darteed waalidkaa waxaa loo baahan yahay inay madaxa kuu saarnaadaan inaa ixtiraamtid bal xataa hadday qaldan yihiin maskaxiyan xataa hadday u waashteen gaal xataa hadday yihiin waajib ku saaran waaye waalidkaa inaa madaxa korkiisa saartid ee is ilaali faa'iidada labaad qof daciif caawinaadaa caawinaysid liajligeeda ayay baraka kugu soo degaysaa nebi maxamed xadiid noogu sheegay maalin nin saxaabiya u yimid wuxuu uhi yaa rasuul allah ninkan guriguu jooga cunta unbuu cunaa saas waaye markaasuu wuxuu yidhi asigaa laga yaabaa in lagugu irsaaqooyo hadda gabadhaan fiiri hooyadeedii caasi ku noqotay bannaankii u soo saartay sababtii u soo saartay ma taqaanaa waxay ka baqday bis gurigaas noloshaas ay ku nooshahay ninkeeda inuu soo racdeeyo uu yidhaaho kale baxiga tag markuu ninka faqiirka ahaa uu shaqada caadiga 8 saac ka shaqayn jiray culeysku maysan ahayn laakiin maadaama hadda ninka businessman uu noqday xoolo badan uu yeeshtay waxay rabaan meelo fiican iyo waqti badan in laisu helo waalidkeedii dhanba ixtiraamkiisa bannaankii u soo tuurtay qof miskiin caawinaadaa caawinaysid ayaa laga yaabaa inuu ilaahay kugu arsaaqaayo sidaa darteed hadday jiraan dad aada mas-uul ka tahay oo soomaaliya joogo ama kenya joogo ama meeshay rabaan adduunka ka joogaan lacagtaa siinaysid waxaa laga yaabaa ilaahay inuu kugu xifdinaayo meel ka fiicanna uu kaa siinaayo sidaa darteed ha xisaabin sadaqadaa dadka masaakiinta ama qaraabada a u diraysa ha xisaabin waxaa xisaabtaa waxaa telefoonka ku bixisay guriga ijaarkiisa aa ku bixisay insuuranska aa ku bixisay dadka qaarkooda waxaa arkay shaqada markay ka yaraato wuxuu bilaabaa qaraabadii inuu wax ka gooyo sadaqadii inuu joojiyo telefoonkuu haysto $100 ka bixiya uguma jiro inuu bedelo ama bedelo internetka gurigiisa $100 bixiya ma ku jiro jadwalkiisa inuu bedelo laakiin sadaqadii dadka masaakiinta caawinaadooda way ku culus tahay wuxuu asiga isticmaalaya kuma culuso saasa samaynin khayr allah ha ku siiyo faa'iidada saddexaad haddaa aragtid ninkay ku socotaay xaaskaaga inay hooyadeeda caasi ku noqonayso gacanta qabo la'anna waalidkeeda guriguu joogo barakaa ku helaysaa nimanka qaarkooda waxaa laga sheegaa inay dhahaan naagtan faamilkeeda waxba igama gelin hooyadeedna wax igama gelin waajib kuguma ahan waa sax laakiin barakaa ku helaysaa ducadeeda ilaahay ku aqbala xaaskaaga loo ducaynaa gabar wanaagsanay kuu noqonay wanaagii ilmahaagu u gudba lacag ha fiirinina waxaa fiirisaa qaraabada xiriirinta fiiri xaaskaaga qalbigeeda fiiri qaraabada fiiri ilmahaaga duco ku dhacaysa fiiri meelo badan wax ka fiiri lacag adduun wax ma ahan waa ka dhimanaysaa intaa nooshii baxso sadaqayso faa'iidada afaraad gabadhana sidoo kale laaga baahan yahay hadday aragto ninkeeda hooyadiisa inuu caasi ku yahay ama uusan xiriirinaynin ha waaniso
ninka ducada loo ducaynaayo asigay ku dhicaysaa, iyadana waa u imaanaysaa, caruurtana way gaaraysaa, ilaahayna wuu u barakeynaa. Labada qof marka waxaa loo baahan yahay qof hadduu wax ka gaabinayo qofka kale inuu caawiyo ayaa loo baahan yahay. Faa'iidada shanaad, qofku ilaahay baari ka dhigo unbaa baari noqonayo. Soomaalida hadda maalmahan waxay u bateen qofkii gabadh dibadda u jirta waa nool yahay, waxaa waaye maxaa la dhahaay baari waaye gabdhihii maya. Qofku ilaahay baari ka dhigaa baari eh, laga yaaba gabdhaha inay u badan yihiin, laakiin aniga dad badan gabadh badanaa arkay, hooyooyin badanoo gabdhahooda kasoo cabaadaya waa arkay. Marka baari waxaa qofku ilaahay baari kaaga dhigo, caruurta allah baari naaga dhigo. Haddaad rabtid caruurtaada inay baari kuu noqdaane, maanta waqti haysataa, haddii hooyada aabbaha ku nool yihiin baari noqo. Faa'iidada lixaad iyo tan todobaad iyo sideedaad sagaalaad tobanaad adiga soo qor, cinwaan u soo samey qisadan ha iloobin. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraayo, maxaa lagaa rabaa? Dhegeyso ka faa'iidayso, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum allahu khayran, baraka allah fiikum. Waa inoo jimcada soo socota iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar in adeerkeeda oo jaamacadda la dhigto jeclaatay, laakiin asigii ma jeclo. Haddaba gabadhaas maxay ninkaas ku jeclaatay, asigane muxuu ku nacay, jeceylkaasne halkuu ku dambayn doonaa, ma guuruu ku dambayn doonaa, mise arrimo xunu ku dambayn doonaaalxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah walaali joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqa, iyadoo kalena badi way dhacdaa. Waxay ku dhacday faamil ku nool Masar. waxaa jiri jiray faamil ka kooban laba wiil oo walaale ah, xaasasay guursadeen, dirisay ahaayeen, caruuruu ilaah mid walba siiyey, midna caruurtiisa si fiican u tarbiyeeyo, diinuu ku tarbiyeeyey, midka kalena waa adiga ree magaalo iska ahaay. caruurtii waa weynaadeen, jaamacadda la aaday. ninkii wanaagsanaa wiilkiisa waa wiil multasimo, diinta yaqaana waaye. waxaa jirto gabar ina adeertiisa ah, laakiin multasima ma ahan oo jaamacadda la dhigato. gabadhii ina adeerkeedii jeclaatay yarkii multasimka ahaa, laakiin ida multasima ma ahan, aaday u jeclaatay ilaa xad ay u tagtay tiri hebel waa ku jeclahay. laakiin asiga wuxuu ugu jawaabay qof fiicanaa tahay, laakiin waxaan kaa rabaa arrimahan soo socdo. tan ugu horreysa wuxuu yidhi, ilaahay isku xir, xijaabkaaga qaado, salaadaada tuko. gabar muslimadu wanaagsanaa tahay, faamil fiicanna waa ka dhalatay, waxaan rabaa inaad xijaabkaaga qaadatid, salaadana aad tukatid markaa meesha imaanaysid. tan labaadaan kaa raban waxaa waaye nimankan badi aad la hadlaysid, iska dhaaf mar kasto, isdaa saaxib samaysanays gabdho samayso, laakiin nimankan gruububka aad la socotid faraha ka qaad. gabadhii in adeerkeeda waanadiisa si siiriyas uma qaadani, waxay istiri wuu ku jecel yahay, wuu kaa masiiru yahay, marka kusii wad kasii masiirsiisuu kugu yimaado. laakiin ninkii markuu arkay gabadhii in adeerkiisa inay wadadaas ku socoto, farahuu ka qaaday. jaamacadda markuu dhameeyey wuxuu guursaday gabar faqiir ah, laakiin multasima oo diin leh. gabadhii in adeerta markay maqashay ninkii in adeerkeeda ay jecleed nin inuu guursaday gabar faqiir ah oo la aqoonin, laakiin multasima ah, ciilaa qabtay. waxay tiri waa inaan gurigiisa burburiyo, waxyaalo badanay xaawishinay samaysa la kuwa u suurta geli weysay, ciil la ajligiisa marka nin ay isku tuurtay. ninkiiya guursaday, isguursadeen lix bilood markii la qabay, gabadhii waa lasoo furay. haddana kii hore kamaysan cibro qaadanin, isla markii markii ciddada ka baxday nin kalay guursatay, haddana wax yar markii laisqabay, sana ka yar, haddana waa lasoo furay. labada marba sababta lagu soo furay waxaa oo madax adeeg ayaa lagu soo furay si iidii sheegayso. markii laba mar lasoo furay gabadhii ciilaa qabtay, waxay tiri guur maba rabay, nimanka dhanba waa xun yihiin. waxay bilowday marka nimanka inay cayso. arrimahaasna badi waa arkaysaa, waa maqlaysaa, gabar kudhaysa nimanka waa wada xun yihiin, waxaa laga yaabaa inay experience xun soo martay, ama iida dembiga leed ama asigu dembiga lahaa ay nimanka dhan cayso. arrintaasna qalad waaye, gabdhaha dhan ma wada xumo, nimanka dhanna ma wada xumo. almuhim gabadhii markii labada nin ay soo martay, labada guurba ay ku fashilantay, waxay go-aansatay marka waxbarashadeeda inay sii wadato.
وحب ماستري باللودي بي اتش دي دي سي ودي لكن مع ذلك ننكي انا اذر كذا ولي ويجي عشاي مسكحتي اذا وي كساري ويسي هدانا وحي تري نين كان وانا نقول سيدا قبل داسنا ان كفر وضدي ربتها اكو قاضته ولالك يدي الله هذا شو حي تري وحا ربا انا اتكتي انا اذر كي اتكتي او تراهد حاس كاغا اني قال الله صعود صاحبان هاي كو تراهد سيدو افرو ninki gabadhi walaalkeeda soo wax iska fiiriyay ninkii nadeerkiisa u tagay wuxuu yiri naag fiican aan qabtay Soomaaliyeenisa naagta aniga saaxiibaanahay ninkii naagtiisa uu ku kalsoonaa wuxuu yiri war baxdeena sheegaysay ninkii hadalkii Muusan rumaysanin gabadhi markay aragtay marka in adeerkeeda inuu hadalkii walaalkeeda rumaysan waayay haddana khudda kale isii gashay waxay tahay mid ka sii darana sameeyna arintii hore markay shaqay weysay walaalkeeda arin aad u xun sameeyay nin ay ina adeerkeeda saaxiibayhiin walaalkeedna ay saaxiibayhiin ayay u timid waxay tiri lacag aan ku siinaa laakiin waxaan rabaa arin inaa ii sameysid ninku wuxuu yiri maxaa waayay wuxuu ku tiri waxaan rabaa inaa u tagto ina adeerkii oo ku tiraahid wallahi billahi tallahi haaskaaga waxay la socotaa ina adeerka waa ninkii ku yimid waa rumaysan weysay aniga indhahayga ku arkay iyadoo la joogto iyadoo la sheekaysanayso ayagoo shaah wada cabbaayiin aniga arkay ninkii uu yimid wuxuu yimid ninkii uu yimid ina adeerka gabadha miskiinta qabay arintii uu sheegay ninkii wuu naxay arintii wuu rumaystay wuu loor alleena ninkii ina adeerkeeda marka hore wuxuu isdhahayay gabar walaashiisu la jira laakiin nin bannaan markuu yimid wuu rumaystay gabadhii Muusan weydiinin wuu u tegay markaa gabadhii sidii uu ku furay gabadhii hadda marka waxaa u soo baxay Janis gabadhii kama series oo faqiirta ahayd waa la furay ina adeerkeeda marka danaag la'aan waaye waa u timid way isu sheegtay in adeerkeeda naceeb loo ka sii qaaday markii horena maysan xijaabnayn ilaa hadda ma xijaabno tan labaadna walaalkeeda waayeba ninkii gurigiisa burburiyey maalin maalmaha ka mid ah marka ninkii oo beenta marqaati furayey oo lacagta la siiyey ayaa ilaah u toobad keenay ninkii u soo noqday wuxuu niyahow waa iga raali ahaaw lacaga lii soo siiyey gabadhaada wallaahi billaahi tallaahi bari waaye maba aqaani xada dadka ma aqaani niyahow cafi dembiya kaa gala ee raali ahaaw ninkii wuu farxay wuu tegay xaaskiisa u tegay wuu soo raali geliyey xaaskiisana wuu soo cushtay in adeertiisa marka maseer ee ciilaa sii qabtay waxay samaysay garan weysay maalin maalmaha ka mid iidoo gurigooda joogto ayay jooga ka dhacday gabadhii isbitaalka la geeyey waxaa lagu sheegay markaa jirro aad u xun lagu sheegay jirrooyinka xun ah way daneed markii gabadha meesha laga soo galay gabadhii marka waxaa u cadaatay meesha laga soo galay inay tahay dulmiga ay dulmisay ina adeerkeeda iyo xaaskiisa waxay go'aansatay markii ina adeerkeeda inay la xiriirto walaalkeeda wacday waxay ku tiri walaalow ninkaasina adeerkii dambiyan ka galnay inaan raali geliyaan rabaa ina adeerkii aan rabaa inay ii ballamisid yarkii walaalkii wuu wacay wuxuu u sheegay gabadhii in adeerka isbitaalkii taalay wayna xanuunsan tahay wayna ku baahan tahay adigii xaaskaagaba ninkii maba ka labalabayn waa in adeertiis wuxuu yiri waa yahay annagaaba u tegaynaba asigii xaaskiisa soo baxeen gabadhii ugu tageen isbitaalkii gabadhii way cudur daarat waxay tiri cafiya walaalow in adeer waa ka qaldamay gabadha miskiintana waa ka qaldamay ilaah dartiisii cafiya ii ducooya almuhim ninkii iyo xaaskiisa way u ducooyeen waana cafiyeen alxamdulilah marka gabadhii wax yar kadib ilaahay wuu caafiyey xoogoo kadib gabadhii isbitaalkii kasoo baxday alxamdulilah gurigeeday timid in adeerkeeda iyo xaaskiisa haddana mar kale guriga ku casuumay si ay ugu sheegaan inaysan waxba aysan u qabin in adeerkeeda kadib wuu waanay wuxuu yiri walaalay gabar fiicanaa tahay gabar akhlaaq lahaa tahay laakiin waxaa u baahantay inaa ilaahay isku xirtid salaada inaa tukatid cibaadadii inaa badisid xijaabkaaga inaa xiratid gabadha sidii samaysay markii yarkii inaa adeerkeeda wuxuu baray markii dambe wiil wanaagsan uu baray wiilkii isguursadeen nolol fiicanay sida ugu noolaadeen alxamdulilaahi rabbil caalamiin qisadaas aragtay waa qisa aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan iyadoo kalena badi way dhacday mid saan oo kale og xataa aniga arkay qufay ku dhacday marka waa qiso badi dhacda waaye faa'iido badan ay leedahay waxaan u baahanay faa'iidooyinkeeda inaan ogaano qaar ka mid ah idin sheega inta kalena idinka soo qora insha allah faa'iidada ugu horeysa waxaa waaye ittaqillaah ilaahay ka baq wax walbana wuu kuu fududeyna waman yattaqillaaha yajcal lahu min amrihi yusra ninkan fiiri ilaahay subxaanahu watacaala isku xiray ilaahay wuxuu siiyey gabar fiican uu siiyey gabar wadaad uu siiyey
المفي عنو إلهي كسي مركي حتى إسخلافين إلهي سبحانه وتعالى مركي دمدنو أسوق لي مركز توناك إلى وناك إلى وناك الدنيا تجوك توليس امتحان امتحان كقار كمدية وحكو دعي لكن إلهي سبحانه وتعالى وحور بأفوذ ذي سبب تيتي السيقى مركو رتقي أها إلهي كبقاي قف مركو إلهي كبقاني وحور بأفوذ ذينا فإذا ذا لبات دنبيق إدبات ذو ليهي هذا جبدا في إلهي كفوقاتي حجاب مقاذن صلاة إسك إلى إي ريس أميس تكنين اختلا ذي سميس نماني ميئل شرشريس إذو قبر ذن محاد عي وحي نقطة مركة لباتة إني كود عضو هدان لباتة كود عضو هدان لباتة كود عضو يعني دن بيجي وحوك يعني لباتة إلى لباتة إلى لباتة إلهي سبحانه وتعالى سيدو يريو كلاواي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى سيدا درت الدارت إنو إلى وحكوف ضدايو دنبيغ يحمانتا إسكا إلالي فإذا ذا السدحات ظلمي إسكا إلالي قف دا ظلمي سيد وحال غيابا إني أدويك ودع إنت آخر لقان نبيغا نوشيغ صلى الله عليه وسلم حويري عقوبو ينكو إلهي الدنيا ذا كسود دجيتان آخر نكودا بيسا وحاكم دا ظلمي قفك دو قف ظلميو بل و ادونك ان لا غد بل الرسول صلى الله عليه وسلم حديث وحونه وشيء انه الهي دهاي ظل عزتي وجلالي لانصرنك ولو بعد حين ظلمي قفك مركي للظلميه والهي قعما كر اوو تاغو الهي وحو ليه مغاعي شرفتي اذا كو دارتي قفك كو ظلمي وكاغا ارا ولو بعد حين وقت دو بها نقطه وقت كلا بها نقطه كبدا مسكين تفير ولا ظلمي نكيد غرغيدا لبربري iyadii maxaa ku dhacay ciquuba ku dhacday iyadoo taagnay jooga ka dhacdo isbitaal la geeyo jirruxuna ku dhacdo faa'iidada afarad hada dambi gashid ibn aadana taay toobad keen immediately ilaahu noqo sida u dhaqsaha badan ilaahu noqo qof hadaa dulmisid u takraa li gili kibadan aqli ila had fiiri waa taktiwaar haa li gilis waa ugaatay meesha laga soo galo ilaahina u toobad keentay dadkii dulmisana way u tagtay ilaahina umurahaadu u fududay sida darteed hadaa dambi gashid ibn aadana taa ma gelis loo ma dhahaayo ama xasad uu ku keeno ama ciil hadduu wax ka keeno hadaa dambi gashid islam markii ilaahay u toobad keen ilaahay dambi dhaaf weydiiso ilaahay wuu ku jecelay hooyada aabaha ka jecel yahay wuuna ka aqbalaa dambiga hadda shuruudaha la timaadid insha Allah faa'iidada shanaad naftaada meelaha ku tuurin sidii gabartan oo kala sameysay ninkiina adeerkeeda guursaday maxay sameysay sidii loo dhihin waa laga tagay nin isku tuurtay iyadoo si fiican isaga fiirinin waxaa kamid ah nin inaagtiisa kala tagayna laga yaabay gabadhii markuu xirtay ninkii inay ku xumeeyso hadda adiga furti niman kale i jecelinay tiraaho ee ninka la madax madax isugu duurto ee ka shalayso waana aragnaa sidoo kale ninka waxa laga naagsi markuu furo suuto saanina kale i jecelinay isla markina kale uu guursado may degdeg iska dhaaf taas macnaheedu ha guursanin ma ahan wax walba dhici karo ninka waxa kala tagi kartaan laakiin inta aan tilaba qaadin maadaam guri hore uu ka soo burburay khibra ka soo qaadatay waxa loo baahan yahay guriga kale aad gelisid inaad si fiican aaga fiirsatid فإذا لحد يتنتظبات سديدات سقالات طبرات أديقا لغا رباي نعم أديقا فيرسوني سالغا رباي سوقر خير الله قوسي وحالي ودتك لإني كفا إيديستان جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم وانو جمعة سوصوات إيه قصة عصر قصة دي أنا ما أنت وحيكو صاحب سنته قبر إلهي إسوق داري قروح إيحالو قبر دي إلهي قروح دي إيحالها إسوق داري والا قورس دي مركي هل عنق داشي كدبنه waala furay hadaba gabadhaas quruxdu badan xoolaha badan hal cunug bis markay dhashay in la furo maxaa keenay raayiga ka soo dhiibay adiga insha Allah baqsusil qasas la'allahum yatafakkarun alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa lana jukta assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jumu'a wal biyo sa'usub waxa jiray gabar oo aabaheeda kaliyad uu ka dhalay yaani madiye ahayd aabaheedna xoolo badan uu lahaa gabadhana aadi u qurxaneed xoolihii badnaa aabaheed lahaana way dhaxashay yacni waa gabar qurux iyo xoolo isku darsatay ninaasoo doontay way guursatay hal sano markii isqabeen kadib gabadhii waa la furay inta kaliya kuma ekaanine gabadhii ninka kala tageen cunugii isku qabsadeen maxkamadii isla aadeen gabadhiina cunugii waa laga qaato waa laga xukumay haddaba maxaa keenay gabar qurxan xoolo badan leh hal sano kaliya markii la qabo in la furo maxkamad la aado cunugina laga qaado
jawaabteedana haddaan gudagelinaa insha Allah. Gabadhiidaa ka sheekeynayso waxay tiri, markaan isguursanay ninkii waxaan u qaatay xoolo aniga leeyahay oo kale, maadaama qof lacag la'aan ahay aan aad u qurxanahay, waxaan bilaabay marka ninka inaan ula dhaqmo sidii qof shaqaalo kale. Waxay baratay gabadhan boose ahayd, mudiire ahayd, shirkada dhan maamulaysay, maamule ahayd. Marka ninkii markay guursatay waxay hilmaamtay ninka levelkiisa iyo shaqaalaha inay kala duwan yihiin ayay hilmaamtay. Waxay baratay qofii amfurto iyo qofii samey iyo ha samaynin ay tiraahay baratay sheekadii marka ninkii lasoo gashay. waxay tiri, isbuuc markaan isqabnayba waxaan ku bilaabay saan qalad waaye, saan samey, meeshaan inaa timaadeed, waqtigaasinaa soo gashida, waqtigaasinaa baxdid waaye. ninkii isbuuca koowaad markuu ii dulqaatay waxuu bilaabay marka inuu ila hadlo. aniga waxay tiri, adduunka ma u jeeday, waxaan rabaa ninkan amarkayga hadduu diido waxaan u haystaa inuu nin qaldan yahay uusan ii istaahilin. arrintii waa soo jiidantay markii hal sano noo dhammaatay. ninkii uu ila fariistay wuxuu yidhi, maqal walaale, aniga saan kuma noolaa kari, ninkaaga ay shaqaalo kuu shaqeeya ma ihi, aniga xuquuq kuu leh, saa xuquuqii uu leeday ana xuquuq kuu leedaa, shirkadaada iyo guriga waa kala duwan yihiin. waxaan ku dhihi tiray, maqal, shirkadayda iyo gurigayga isku mid waa, labada anaa maamulo ka ah, haddaysan ku cajibinin, maca salaama. ninku wuxuu ugu yiri, war hebloy ka fiirsa hadalkan. waxaan dhihi tiray, fiirsasho ma jirto, hadalkayga ma maqlaysaa, maya soo maahan, madaxayga bannaanka soo dhig. ninku wuxuu ugu yiri tiray, waa furan tahay. kelmaddii markaan maqlay waxay tiri, waa u qaadan waaye, waa fahmi waaye, waa furan tahay, xanuunkeeda maalintaas ay igu horreysay aan dareemo. si kalaa noqday aniga dhanbo, inaan riyo ku jiro, inaan soo jeedo, waa gara waay, kelmadu waa furan tahay, waxay ila noqotay tiri, culays khafi anina waa i waashtay tiri. ninka waa furantu uu yiri, wuu iga tegay tiri, wax yar kadib waa xanuunsaday, isbitaala lii geeyey, waa soo fiicnaaday, qof geesi yaan iska soo dhigay, waxaan bilaabay marka shaqadeyda inaan iska wato, cunugyaa dhaxda ka baxay. marka ninkii wuxuu yidhi, walaalay cunugeyga isii, waa u diiday, maxkamaduu tegay, wuxuu sheegay marka aniga inaan jadwal u hayno cunugan oo ka mashquulsanahay, sidaa darteed cunugiisa inuu asiga u baahan yahay. maxkamad markii u wareysay runtan u sheegay, cunugii asigaa loo xukumay. waxay tiri, intii markay igu dhacday, intaan ka toobadkeen la kibri isla weyniyan ka sii qaaday, waxaan bilaabay fasax inaan galo, marba magaala aan aado, xoolahayga aan ku raaxaysto. waxaan ba dhihi tiri, nin maba u baahniba, nin maxaan ku falaa, nin igumaysanay maba reebi, xora ah aniga. saan u socday. waxay tiri, maalin marka hooyadiiya guriga igu timid, waxay u baahneed ukunay u baahneed, gaarigaygan soo qaatay, waxaan soo maray marka maamo jikada jidka ukunku gadayso, waa imi 10 xabo ukun oo qaaday, meeqaawaa? markaasi waxay igu tiri, waa 10 riyaal. waa 10 riyaal ka badan malaayiinaa leeyahay tiri, laakiin dhib aan ku dhibaaya. waxaan dhihi tiray, 10 mukusiinay, 8 mukusiina masaa kaaga tagaa. maamadii lacagtii u baahneed, haye hooye, isii tiri, 8 yaan kasoo qaatay, hooyadiiyan u keenay. hooyadii markaa ukunta u keenay, kadib saaxiibtiiyan wacday, waa baxnay cashaan aaday, maqaayaan takanay. markaan casheynay, ninkii ii keenay kaashiirka lacagtii ii keenay, waxaan ku dhahay, meeqaa waaye? markaasi wuxuu igu yiri, waa 280, waa 2 qof cashadooda, waa 20kana waxaan ku dhahay tiri, ku darsada. waa iska soo baxay, gaarigeygan soo qaatay. saan usoo socday, dhaxda markuu gaaray aan meel ku dhuftay, wuu iga jabay gaarigii, qofaan gacanta u taagay, qof kastaan gacanta u taagta, wuu iga socday. hal ninaa marka oo gaari duq wato aa isoo agmaray, ninkiiyaa ii joojiyey. gaarigii lii joojiyey markaan arkay, ninkan bannaanka ka fiiriyey, nin iska reebaadiyu aka, waa usoo dhawaaday anoo baqaayo, ninkan amuu ku xaday xoolaha, amuu kaa dhacay isdhahaya. markaan usoo dhawaada, waxaan arkay tiri, qur-aan u shidan, xoogo qalbigayga waa degay, waa soo fuulay, gadaalaan fariistay. waxaan bilownay marka ninkii xoogo inaan sheekaysano. markaan ogaaday inuu jaamici yahay, laakiin shaqo la-aan uu yahay, uu tagsi wado, xugu qalbigayga wuu day. waxaan sii tiri, calaqal, ninkaa nin mutacallim waaye. saan usoo soconay, dhexda markaan marayni, wuxuu arkay tiri, qof oo bannaanka wax ku gadaa, sabuul gadaaya aragtii. ninkii sabuulka gadaaya usoo degay, wuu weydiiyey meeqaawa, wuxuu yidhi, sabuulka 1 xabo waa 1 shilin waaye, 2 xabuu ka qaatay, 10 shilinuu siiyey, inta kalena iska haysuu yidhi. gabadha dariishadii ka fiirinaysay markuu soo noqday, waan ku dhahay tiri, ninkan 2 shilinuu ku weydiisay, 10aana siisay, 2 kaliina waa ka soo qaadatay. wuxuu yidhi, arrintan waxaa samayn jiray aabbahayaa samayn jiray, qof faqiir markuu arko wuxuu ka lacag badan ugu dari jiray. markaan weydiiyey, aabbo maxaasaan u samaynay, markaan dhahayna, wuxuu ugu jawaabay, yaa bunaye, wiilkiigu ninkan miskiinka xoolo haddaa ugu dartid, waxay kuu noqonaysaa sadaqa, asigana ma daleemayo dullinimo, ma dareemayo, qof shaqaysanayo lacag extra loogu daray waaye,
وصدقة مغلفة بعزة وصدقة شرف قدبالون ويرقفك وحاسيس واتهدو كالمقادة لقات بخشيش الله سينا الولتبا الله سينا وصدقة واي ولكن سيكالو الرئي مقالي واي مركو حوير أرماسو كالمركان سمايو فرحضان درين ما يويل قبدي إيدو تيدي ليابان أيو قرو جيدكي وحي كتير ميقا واي مركاسو حوير ما يوحوكا مباهني هذا واحد يسير لهاد قف مسكين هذا عرفت تعاوي أنت صوحة يسير لهاد قبل جوري يسوق الشيء هذه وفكرتي وحي إسبر بردكت نين كان فقير كأه أو نينكي فقير كعاوي العق أو قدري إذا أنا عقتي فقير كأو كنت جدي يسير العق كده أنت ده كان أباهنا العق إكسترا يسيسي إذا نحسن وفكر يسو إيجاري جدي خلاص سوق هذا وحيت الإلهي وناكتاس إتوس أو كنت جديس وحالة جاية بضاعة إني كه توبة داس إلهي ووتوس مرك ناكتي أو كنت جديس وتمد إذا ماشي جوكتو وكوني كقاعدة تي وحيت المقا وحيت هالك حبة هالجني واي هالدو هالشلين وكلا واي شم بقولي سيسل ما مدي إني فرح ذي إيه استأكت وحيت هاد دوا بحكرا دينت اللي وليه وأسك بحكرا وحيت الجبدي أو كبير كبدني ذا وروح بدني ذا حوالها بدني أول مرة في حياتي مرك يجوه الرين ولا شيء ذا أنا فرحت قلبي كده ريا ميتري أنا جوا فرح سن أنا جوري إسكتجي هبين كده فرحت ما قرنا وحاله فرح سنة لكن فرح هذا ندريه مويه هبين كي واصح ذي صبيحي إله أمرك صبيحي تري نينكي أنا كلاتكني هي الباقي وصو قراعي وعنوجي جي وضع مركز وحويري عنو جا جواك هني أنا سفر عن ربع إنا نقله وصوش قي سنة سالن عنوجي ووجو عين وآذن لهم عبها نين فقير وها جبدي إسلامك وإستاكتي آذي وفرح ذي نينكي ومهد عليس وما حسنته تري هل وحنا كعد البنا وكبريا مركلي أروس يسوع شو بلنا كو قادة وأسبدل سديه رميه عنو جينا أوضا كرسن بلنا وحنا كو قادة إنا هجاجا ينكو بلنا قاضي نينكي سبحان الله قلبي إذا قلبي يس إله سو ريجي وحيت الحمد لله ما بيدي بنبو إسلامك ويميت والدك إجا صادونتي والي جورسدي وحيت رح أضف رح أضم كنورها الحمد لله شن المكل وإله إجسي نينكي يا وحديت أذيع مسؤول كشركة المها أنا جب أذيع مسؤول نجاه ماشى نوجي سيدم وجيت سنين ما لين تاسع إجوه الرئيسي الفرحة ينولل يهوي نما يجبر نما أندري ميكري سأوجد قصة وقصة أدو قيمة بدن وأدو فائدة بدن قاركم إذا هنشجع إذا كان أنت كلا صقر إن شاء الله سؤالك كسو جوابا جبدان ما يستاهل شيء إلا فرق مس ما يستاهل إن سؤال شخص كسو جواب فإذا ذكوا بد والدين تي كصعتها عروت هذا وحا كتر بيسا حولها عن إني سن قيمة بدن لهن وحا كتر بيسا ابن آدم كوحو شرف كله ابن آدم نمذي سإني تهي قف كان ما أنت لعكت لبر فقير ونقن كرا قف كان فقير كان بري غني ونقن كرا قسوين بلان ساسو كلاوا دعدي نين ما انت مضحها نينو ودليست نينكو دليست بري مضح نقضي السيقي وحلو سمي مارك الدوية وتلك الأيام نداولها بين الناس والدين تم مارك عفورتو ذا وحالة ثبا إني بران ذاتك إني سن إسككي برينن حتى هدي العقلي يهين إني دهانو كلو قف كان فقير كوالال كواي قف كان فقير كإنا عاوسي شرفتا ذا كجرتو إن أساس عرورت الله تربية لوبة هنيهي فإذا ذا اللبات قبدهي كسعوتاي شرفتا ذا إيه قبر نماذا ذا وحي كجرتا ننكاغا إنا أطيعدت والله بالله تلا سدح مقا إله كوو دارتي شرفتا ذا إيه قبر نماذا ذا إيه جعيل كاغا إيه وناكاغا وحو كجرا ننكاغا إنا أطيعدت أطيعتان كان ننكاغا أطيعي سيدا شرفتا سكويلة نيسا هدي لب كجرت إنا نكاجة أطيعت أما أي قلتها الله كو أبوري وهو يضع آبها كاجعل مصلحة ذي قانو كما ديه لهين نكاجة أطيع نبي جاجنا صلى الله عليه وسلم قبلها كما ديه لهين أطيعتان كان نكاجة أطيعي سيدا جنك قليس نكاجة وجنة ذا إيا نار تاذا نكاجة أطيع وحاسدا وحيدين تكو وشيغيسا نبيغن أكو وشيغا وحو ربا إنا فرحت كنولاتي فإذا ذا سدحات نمان كيكو سعطاي هدا قورساني سيد قبر دين له قورسو أخلاق له قورسو ها قورسانين ها او قورسانين قبر قروح إي حولة ها او قورسانين والله بالله تالله سدح مقع إله إذن كدارانا
هدا او قورستيد قبر قروح او قورستيد قروح لويدا ويكوغو دولي سانيسا هدا حولا او قورستيدني ويكوغو شقي سانيسا إذن وحالو باهاية أذيقا ننكي رقا أها وحالو باهاية مركا إنا أذيق قائد كنقوتي ذالو باهاية لكن قبر هدي حولا ليضا هاي أما أي كالان دير تايسي دادك قاركوضا أي دهان وكو دولي سانيسا خوصي كو ديجي ساي إني كو استعمار ساكي ربتا قريغا نساسكو مشاقيا قريغا إنو حل هقامية لها دواي هقامية هانا وحا نقن كرا كلية ننكا period ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير إلهي نأبوري نيقاني أيا حكمك سودجي الرجال قوامون على النساء لبضا وحا مسؤوله ننكا مسؤوله ننكا قيادة إسكاله لبقفنه قيادة من مدحوين من نقون كران مرق وحالة إذا كثر الطباخون فسد المرق هذه كوكس كدتك عنتظر كرنا يا هذه بتان مرق وهلا وقف عصب بدن وخدرا كان بسباس وخدرا كان لين وخدرا وهلا با دونتي لبنا قود لنا وحالة واعين بتان دون هذه لبنا كابتن هذا إذا واعين بنيسة إذا قري حلقة إذا إنه يشتواي هل هو جامي إنه يشتواي هل قف إن لقدم باي واي قف كاسنا وحواي نينك واي صنة صح رصاص واي قري وناجي سنة صاص وكجرا فإذا ذا أفراد ذاتك عاوي والله حدا ذاتك عاوي شيد فرح ذا قلبي يا كدريمس ويدي اسأل مجرب ولا تسأل طبيبي لها ذاتك قف واحد بروبي ويدي والله ما لنتا قف عاوي شيد فرح ذا دريمس إلهك عاونا والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه يا الله حديث وصحيح صلى الله عليه وسلم نوشيقي إلهي قفك وعاونا ما دام وقفك ولا الكيسك العاونا مربتا فرحتنا كنو لاتد مربتا ولو الكينو كاتكو مربتا ملوكت إني كاتكتو ولا الك عاوي قف مسكين عاوي هدا عاوسي إلهك وعاونا هدو إلهك وعاوينا وحكوه الإستاقى ملاحن خير أدون إيقي آخر واسكو درستو جيبك وذكشت إباطر لنوالقا إلالنا فإذا دشانات هدو قلت كاقلو توبت كين إلهي أنقو إلهي ويديسو إنو كودن بدافو إلهي نألبابي ذا خير كوفرا توبوا إلى الله إلهي أنقو قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله دنبي كستا قشد وحكستا آسم ميسد إلهي أتوبت كين إلهي البابي ذي سوا فريهين وكجعلي هاي هو يدي أعبه كاجعلي هاي ونكو سودوينا ونكو ربا أنقو الله كو يرايو فإذا ذي اللحات إيه تنتوضبات سديدات سقالات طوبانات أذيقا لقا ربا كسو الجواب نعم فإذوين بضنا كنت قف عقلي بضنا تهي سوقر وحالقا وقفك لأنو كفايد sometimes أنا حتى واكون نقضا وأقرستا وحيالا بضنا ميلان كو قرتا جرت فإذوينك خير الله يدين سيو بخيل هنقنين جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم قصة دينا ما أنت وحي كصاب سنتهي ويل هو يدي سأي آبه سأي كالتاقين أسيقو لحسن جيرو هذا بويل كاس نرشي سسدي نقن دونتا يولانو لان دونا محانو قدام بين دونا فقصص القصص لعلهم يتفكرون الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا نرجوك تن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمع أول بإيوه قصة عصف قصة دينا ما أنتوا قصة حقيقية قف كي كرد عذي أيان أفكي سكوري وقصة أبقى قف كلو إيشيغي ملاح وحو يري مالي مال مها كميدا أنيقو لحسن جيرو أيان صوكعي وحان كو صوكعي هو يدي إيابهيو قيلنايو بوقايو وحان سميين جرنوي ميران فريستي مرن هو يدي ينفيرنا مرن آبهي ينفيرنا إلا مركدن بآبهي وحناقي وقريري مركاسو وحويري وكفري قريقي انا كبحدا اسلام مركي هويرينا كما في عنانين كرسي الاب ميلتان اني قادي اسيقنا كتورتي الابتي ذي ارورستي ويبحذي قريق والد كيدي اعدي انيقي وحويري ماشا سانتاقنا هاي ابهي نوافيرنو يا هويدي نوافيرنو يا هويدي مركي بحذي قريق والد كيدي اي تكتي أبهيني وكلي يسميشا ونكون نقضي أنيقى أسأهم ذا جوقنو هبينك أبوه الرئيسورة عشر عانا يقول لعضي صبحي مركي لقاري أيان أويو وحان كل هاي هو يدي يا ربا إنا أتاقو ووديدي إنو أقوي أنيقى نواء أويي واحان ونصدي إسبتالة ليجي
هو يدي وين مقشي إن نحن نوصل إسبتال يجي إسبتال كي يوتمت مركان هو يدي أركي واكدك وين دير إن أبه راعو سيدي أيام هو يدي كصور راعي وحو ير سنة كي أجوه الري مرك هو يدي على نولع سنة كي وحو يقول عيار تبدنا يقول وحب رشة هو سيسي لأن وحم برنين عيار أم بكون مشغول سنة سنة كذب هو يدي ولا صادونتي ولا أروسي أبه يوم صار نقضي وحام بالله مرك مالين إن هو يدي لنولاده مالين أبه لنولاده أبه نأسيجنا وجور سنة إيه بركدب أيدي يوم أتجي أيدي ويد مرتين مرك قف على نولاده قرن واي أبه أكتي سنة مالين عندك أما بيل هو يدي أكتي مالين عندك أما بيل لبكي هاي استوى هو يدي جوري أنا دعو أن قرن واي أبه جوري سمر كان تجو يددي وحو يري أبه حاس كيسة أبه مركو جوغن ويقص ليسا صبحي مركو واقبري أبه شق آذني وجيغي يبدليسا يمدلي سورة أبه كبقيسا يمدليسا لكن قيلو وجي بدل عنت الآن وادباطوذي وابحي قريغ هو يدي ينتي قريغ هو يدي مركان تيغ هل مالي مركان سيحضو نيك هذا بو قيلنا عنوغا محمشك سمينو يي على بو جيبي وحان سمينو حتى مضح إيغا سارة markii hooyadii maqantahay oo cunta aan rabo inaan cuno wuxuu la yirbax guriga abaha ka soo cun meesha cunta loo miyaade marka wuxuu yiri aab hooyadii ninkii qabayne wanaag fiican kuma helin aabahi naagtu qabayne wanaag fiican kuma helin marka wuxuu yiri waa burbur dhaxdan ku baabay intaas waxaa ka dartay yiri marka 12 sano soo gaaray ayaa waxaan bilaabay marka asxaab xun inaan barto asxaabti sigaari ibareen khamri ibareen daroogi ibareen wax kasto xun oo dhalinyaro sameysa ayay i bareen habeen dhafar i bareen aflaam ta xun la fiirsanayo la aaday i bareen waxaan noqday markii qof gaangis caadi iskoolki waa drop gareeyay dhalinyartaas aan la socda habeen dhafar habeenkan guriga aabahi imaada leed imaada intee jirta hooyo agteedan jiray habeenkan hooyo agteeda aadana halkee jirta aaba agtiisan jiray markuu xir aaba agtiisana ma jirin hooyo beena u sheega hooyo agteedana ma jirin aaba beena u sheega sidii marka noloshayda ku watay wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah khamra aan si xun u cabnay dalogaan cabnay san u joogna waxaana marka gaariga aan qaadano hal soo sheen la reeyo waa baxnay nina waday aniga dhinciisan fadhiyay xuug u waday meel aan ku dhufsanay gaarigi hal mar uu daba gadoomay inta mar uu daba gadoomay xataa ma garanay waxaan arkuu yiri anigoo isbitaalka jiifo markaan soo kacay waxa ugu horeeya weydiiyey waxaan dhahay aawa asxaabtiida aawa hebel aawa hebel aawa hebel afar qofoonaan gaariga ku aheen waxaa la yiri hebelna wuu dhintay hebelna wuu dhintay hebelna wuu dhintay anigii wuxuu yiri naxtin meel aan joogay meel kalean kala gara waayey waa naxay ilaahu ha idilin markaasaan bilaabay inaan tawbad keeno aakhara inaan ka fikiro wanaag aan ka fikiro markaas igu horreysuu dhahay إلهي بري إلهي وإيجيدا إلهي يؤبد بادي وسوبد بادي لقتي قعنتا إيجا جبتي إلهي الحمد لله وإسوبد بادي بالإبراء إسبتال كجري سيديا إسبتال كأغا صوبح إسبتال كمركان كصوبح ماشي أغوه الرئيسي آن تغي وحي هذير مساجد آن تغي إلهي أمر كيس وحي أغو آدير مساجد شيخ في عن جوغو أو عصر مركي لقلايا عصر آن تكدي شيخي ينقصد أشيغي شيخي إيواني wuu ii ducooyey wuxuu yiri hadda hooyada ee aabbaha ka bilow hooyadii aan u tagay waa raali geliyey runtaan u sheegay aabbihii aan u tagay waa raali geliyey runtaan u sheegay alxamdulillah waxbarashadii aan ku noqday business yaraa furtay haddana waa ii jiidaa wiir businesskan weynaanaya haddana waa businessman waay alxamdulillah qisadeena waa qiso aad u faa'iido badan faa'iidooyinka qaar ka mid ah idin sheega inta kalena idinka soo qora insha allah tacaala faa'iidada ugu horeeya aan ka faa'iideysanayna waxaa waaye inaan ogaanay dhibka uu leeyahay ninka iyo xaaskiisa markay kala tagaan bidaad markay caruur joogto saan ognahay ninka dhalinyaro waa dharkiisu soo quruxsana gabar oo ku raacda ma waynaayo gabadhana sidoo kale waa meykabay soo marsanaysa waa isoo quruxinaysa nin guursado ma waynayso maxaa kuu soo heri miskiinkii meesha jooga ayaa kuu soo heri miskiinkaas halkuu u dambayn doonaa ma dhibaata u dambayn doonto xaajiida markay guurto ay guursato ninkeedii caruur kale ku mashquulaysa cunugaan ha waqti weesho laakiin ninaa qabo caruur kale leedahay ninkii markuu naa kale guursado mas-uuliya kalaa saaran guriga ma joogaya asiga naagtu aaga taga
marka naagtan inay soo dhaweynina laga yaaba ninkan kale oo gabadh ninka qaba inuu soo dhaweynina laga yaaba marka waxa dhaxda ku dhimaayo waxa waa cunuga waxa jira xadiis saxiix nabiga sallallahu alayhi wasallam kasuknaadi wuxuu yiri shaytaanka markii magrib kale gaaro badda korkeedo arshi saarana shayaatiin tiiririska oo iimaana reporisiina midal wuxuu sameeyo u sheega mida wuxuu leeyahay wasaan ugu wadi qofkan zinuu galay wuxuu leeyahay wax maadan sameeynin shaytaanka iimaana wuxuu leeyahay hebel waa kuwad ilaa caasi uu noqdo wax ma sameeynin hebela iimaana ilaa qof uu dilin marba mid reboor uu sameeyna wax ma sameeyin uu dhahaaya mida iimaana wuxuu leeyahay aniga asigan qalbi maskaxda ka afuufay waxaan dhahdoo nin rigmay naagtan xun kuu qiirinaysa iida dhinaceeda maray ninkan muxuu ku addoonsana waa kuwadii ilaa aan guriga soo burburiya ninka naagta uu furay shaytaanka wuxuu leeyahay inuu istaago oo hagsiyo wuxuu leeyahy anta shaqo fiicanaa soo qabatay shaytaanu fiiri subxaana allah shaytaankii waxyaalihii xaraamka kuma farxo zina waa xaraam qofkiinuu waalidkiis caasu noqdo waa xaraam inuu qof dilo waa xaraam kumuusan farxin laakiin qofka markuu qofka xaaskiisa furay wuu farxay sababtay tahay waxaa waaye faa'iidada ka dambeysa ogyahay ee ilmaha ugu horreeya hal waxaan rabaa inaan sheego eedo kasta ma xumo niman badan waxaa jooga oo xaasaskooda ka dhimatay ama ay fureenoo naag kale ay guursadeen caruurta ay soo koriyeen caruurtana ay usoo koriyeen sidii hooyadood ay u kori lahayd ama ka fiican sidoo kale nimankana qaarkooda ma xumo waxaa laga yaabaa gabarta ama wiilka xaaskiisa dhashay inuu caruurtiisoo kale uu sameeyo uu ilaah ugu dhowaadaa laga yaabaa faa'iidada labaadaan ka faa'iidaysanayna waxay tahay caruurta in la ilaaliyo laga warhaayo meeshii aadayiin la hubiyo hadda cunugan fiiri hooyadiisana hadal uu sheegaayay aabbihiisana hadal uu sheegaayay hooyo agteedaan jiraay uu leeyahay hooyo agteeda ma jira ciyaal suuqiintuu la jira aabba agtiisaan jiraay uu leeyahay aabba agtiisa ma jira ciyaal suuqiintuu jira waxaa loo baahan yahay marka ciyaalka inaan ka warhayno annagoona security iyo telefoonaad aan ku xiranaynin waxaa loo baahan yahay si ree magaalnimo in caruurtaas laga warhaayo lanna waa amaana uu ilaahay noo dhiibay amaanadaasna waa noola weydiina kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati faa'iidada saddexaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waaye hadduu ilaahay qufaa dhalin hoostaada keeno ama nin ahaaw ama naag ahaaw hadduu qufaadan dhalin ilaahay hoostaada keeno xaaskaaga hadday keento ama gabadh uu ninkeeda keeno ha ogaado caruur waayo dembi ma lahan waxaa ku ciqaabtay meeshaan ma yaalo waxaa ka masiirtid meeshaan ma yaalo cunug yar waaye dembi ma lahan ilaahay ugu dhowow oo ajir ku raadso cunugaas waxaa u tarbiyaysaa sidii caruurta adiga dhashoo kale u tarbiyay bal ka sii badi waxaa laga yaabaa inay cuqdo ku jirto cuqdada ka saar waxaa tustaa inaa u jeceshiid caruurtaada ka badan hadiye u keen hadal wanaagsan dheh waxbar sidii caruurtaada iyo ka badan u sii haddaa saa samaysid ilaahay adina wuxuu kugu bedelaa wax ka khayr badan faa'iidada afaraad culummada faa'iidadeeda waaye culummada hadda ninkaa markuu kasoo baxay isbitaal kasoo baxay meesha ugu horreysuu tegay waxaa waaye masaajidka waaye ilaahay wuxuu waafajiyey sheekh wanaagsan uu waafajiyey oo khayrka tusi meeshii ugu fiicneed uu ka bilaabay wuu waaniyey wuu u ducooyey waalidkiisu u dirisay aga soo ducaystaan culummada marka booskaasaa loo baahan yahay inay istaagaan faa'iidada shanaad dhallinyartay ku socota iska ilaali saaxibka xun saaxibka xun adduunyadaadana wuu burburinaa si cunugan high schoolka uu daroobgareeyey aakharadaadana wuu burburinaa waxaa laga yaabaa adigoo khamro cabsan ama darooga cabsan inaad dhimatid nebiga noo sheegay saaxibka xun iyo saaxibka fiican saaxibka fiican wuxuu yidhi waa nin barfuun gadaayo kale ama waa barfuunaa ka carfinaysaa ama haddiiuu kuu siina ama waa ka gadanaysaa ama saaxibka xun waxaa waa kan birta garaacayo kale urkiisa suumaantana saan u dhahay kalkishiisa urta kasoo baxaysa sanka kaa gelayso ama dharkaagu kaa guba sidaa darteed saaxib wanaagsan raadso saaxibka xun iska ilaali faa'iidada lixaad mar kasta ku ducoyso xusnul khaatima inuu ilaahay khaatimada kuu hagaajiyo ku ducoyso nebiga sallallahu alayhi wasallam ducadiisa yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diini waalidiinta caruurtooda ha u ducooyaan ducada waa hubkeena waaye ducada ha la badsado adiga dhallinyara markaa tiidna ducoyso caruurtaada iyo waalidkaagana mar kasta u ducooy faa'iidada toddobaad sideedaad sagaalaad tobanaad intaa wadi kartwad adigaa lagaa rabaa yes adiga soo fiirsanaysaa lagaa rabaa khayr allah ku siiyo
جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم الى جمعان سو صوت لا غاراي وحا لا ربا ان ادكي ستيد كفائدي ستيد كعمل فشيد ولا لها كلنا وسي قد بي سيد انا ما انت وقس اد ويا بدن وحا لا يابا ان لا يابتيد وحا لا يابا ان اس ويديسد قف كان وحا سمي محاكو قصبي ما فيوبا مسوولنا سؤاشاس جوابتي ذني اديغا لا ربا ها الوبنا كسو جواب سؤاشا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لي الميل والأجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمع أول بإيه قصة عصب ولا لي القصة ذي نما أنت وقصة عجيب غريبة حدانا كم مقل اللي هين قف أن هبو دين تيسا أنكو كالصونين أخلاق ديسا ما نرميستين ما نئذين سوق بيين قصة ذا موحي يقول على نينكي يميت wadamada muslimiinta mid kamid ah wuxuu yimid wadamada reer galbeed gaar ahaan mareykanka yimid okay wuxuu u yimid marka wax barasho waxa loo soo diray inuu wax barto ninkii sanadka koowaad markuu joogay wax bartay wuxuu bilaabay marka ayaal suuqnimo wax walba uu sameeyay maalin maalmaha kamid asiga iyo afar qofood kale ayaa israaceen gaari qaateen khamri cabbeen daroogii cabbeen ayagoo dhaxda socdo ayuu gaariga la gadoomay intii gaariga la saarneed dhan waa wada dhinteen asiga kaligiisa ka badbaaday isbitaalka la geeyey wuu soo caafimaaday meeshuu kasii bilaabay haddana tii imid ka daran asxaab kaluu samaystay meeshuu ka bilaabay maalin maalmaha ka mid ah ayuu asxaabtiisa isugu yeeri wuxuu yidhi nimayow maqla wax walbo waa baroobayni khamran baroobayni daroogan baroobayni zinan wax walbo xun waa baroobayni maxay idiin la tahay marka diinta da iska bedelno diinta aan iska bedel muslimiin aana soo maal had sida la dhahaa aan iska bedelno waxaydhihin waaye aan kasoo fikirno waa la soo fikiri waxaydhihin kitaabada adyaanta dhan aan soo wada qaadno diinta yahuudiga diinta nasraaniga buudhika la wada keenay waa la wada aqriyey waxay dhaheen su-aal aan isweydiina marka diimahan dhan aan aqrina kee ugu fiican midaa soo booda wuxuu yidhi fiicnaan ma rabno annaga hadda kee haddana anficiiso diinta muslimkii fureen waxay dhaheen may ma rabno salaatuko khamraha cabbin kana samaynin ma rabno naga laab okay maxaa kalo yahuudi yahuud waa sancabanna naga dhaaf okay waxay dhaheen marka diinta kristanka aan qaadano waayahay waxaa lagu aansaday asigii asxaabtiisa kaloo shanta cusbeed inaa gaala la noqdo nasaara la noqdo kristan la noqdo waa soo baxeen gurigii degan yihiin kiniisa u agdhaa ku ag taalay kiniisadii u imaaday waxay dhaheen nimayo maqla annaga waddankaasaan ka nimid muslimiin aan nahay laakiin waxaan go-aansanay diintiina iska bedelno oo aan noqono kristan aan noqono diintiina aan qaadano ninkii wuu farxay awal mar uu arkaayo wuxuu maqli jiray kristan ka baxay diinta oo muslimiin galaayo laakiin weli muusan arkin cags ma arkin ninkii aad u farxay aad u soo dhaweeyey ballan oo qabtay wuxuu yiri maalintaas imaada nimankii ballantii ku imaadeen ninkii qisiiska ahaa wuu soo dhaweeyey asxaabtiisu u gudbiyey saliibkii crosskiiya loo xiray khalaas sidii ku noqdeen marka kristan ku noqdeen wuxuu yiri bisha kowad markaan aadnay marka waxaan bilownay marka ayagiiba inaan fasahaadino gabdhaa meesha imaanaya nimanaa imaanaya dhalinyartii teenagerskii aan ka xiisanayna gurigaan geynayna khamri iyo daroogaan kasoo dharjinayna markii dambe ninkii qisiiska ahaayo kiniisada dhan madaxu ahaa aanoo yeeri wuxuu yihi maqla nimayow diintiina maa ku noqotin diintiina idiin fiicane annaga waana dhibteen diintiina ku noqda waxaan dhahnay mabayd habna bax sidii marka aga soo baxeen kristaannimada aga soo baxeen maxay galeen diin ma haystaan haddana sidiiyaa la fikiriya waxayna diin dhanba ma rabna maxaan samaynaynaa waxaan noqonayna marka cabadata shayaatiin dadka shaytaanka caabudo ayaan noqonayna dadaa jira oo shaytaanka caabudo markaas magac weyn mayna lakada waa la wada yaqaanaa waxay go-aansadeen dadkaas inay ka mid noqdaan ninkii asxaabtiisa waxay go-aansadeen marka inay ka mid noqdaan dadka cabadat shayaatiin hal sanay ku jireen ninkii marka faqiir uu noqday wax lacag usoo dira ma lahan iskoolkii waa soo raacdayn drop out uu noqday wuxuu go-aansaday marka waddankiisu inuu ku noqdo waddankiisu isaga noqday faamilkiisu ku noqday faamilkiisu u sheegay wuxuu yidhi aniga maba ihi muslimba ma ihiba waa wada fiiriyeen waxay yidhiheen xayawaanaatee baxna dhaaf marka wuxuu yidhi marka meesha uu jooga dhibaato la ii timid wa anina nuuc kalaa noqday waxaan go-aansaday marka inaan sixir soo barto
وفي فيري تلفزيون كان فيري وحان مقلينين ودن كلا جوجو ودتك سحر برو لحبلود قديه كبرو وابح تيجي دان جوستي ماشي يعني تيجي الله ببلود مركي يعني ديجنا يبو حوير وحان صون ودي متعلم صون سحر كان سيفي عن صوبرتي سحر كان صوبرتي جورجي يعني كوسون نقدي ودن كي يعني كوسون نقدي ويلي وحويري هبي ميهي نيكي وحويري مركي سحر ولا صون نقدي أو ويلي فرحة أن كنوا لان واي وحان وعسحاتي ذا وعني ميه هو فرحت ما كنوا شيء هن مية محاسة مينا منا قانا ازدلنا وحان جو أصلا نمرك كل جينا ازدلنا سينسو دلينا عاو مركا أفرنا كدب وسبحينا جاريا قادينا اسبيدا كوينا دربيا كل فينا سريع كوا ذا دمانو حيانا وحير بلان تاسان وذا قلني رمضان هلو جيري قريغا اسكا إماضي وانت ما تالو قف إلى حد لاي ما لحن وحاعرك مركا أبهي أضيميل فرديانو سمبوسي بروحة عنايو أيجا لسوف فريس لأن قولي وعنت لقى مكاريو أيجا لسوف فريس مركو حام بالله أيجا إنا وعنت ذا لقمه أبهي إلى ما هطل ولا له إلى ما هطل هويدي إلى ما هطل سدي حيوان عمل أيجا آم مسين ولا ما إيش أي مد عنت أنا أسكون سمبوس كي بركي وعنت حلو أبهي خلاص وقى بيستي ولا بستي صلاة دي سوء هذه نينك يدق ما إيش جوا وحير صباح أنت واسو تكنينا إنا سوون في روا وارن تعرضي قتال هوير ما يصباح وراني مد تكنا ما وتكني زي صباح ما تكنا مكراع ما يوا إراعي سه والمسلم بمي أضو مسلم صابحتكو سحرالا سحرالا تصابحتكو جنابا قبل أفرت جنابا واحد ملا صابح ويسما قبي واحد ملا صابح والآبه بو إدا يفرح يقات ما يصابح واتكنيناي والأضيه إدا ما يكون مدين يصابح والآبه إدا يفرح يقات إدا ما ي والأضيه إنا كودا بها مرة بها ما ي صابح واتكنيناي وحارة تدعها وصابح واتكنيناي ما تكون مدين إلا إرادة ما هنا وايه وير واقع صدي وحنا رايح الصورة اسكرع صلاة سجود كود مركي اللي قالنا سجى صباح مساجد كيان وذا قالني صلاة مركي اللي حرت الله أكبر وهم أون رحي وحنا سجى مرك قعد كوديني لما ماتوا سورة الفاتحة والله واه المامي وله سورة الإمام كل الضالين آمين مركو يروحوا بالله بمركا آية ذه وجودا بي سورة المؤمنون إنه أقريه أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون نيكو حيروان نحي نيكو عربي يقال نحي أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا حقوم ليسين عيارينا إذين أبورني إذين كدينين وحارة الإسكا سميني سين ما حقوم ليسين إذين سوعلينين نيكو حيروان نحي أول مرة مقلوي بآيدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون وحوير حلمة جوحة قلبي يكير أنا دم وحام بالله مركا إن جريء إمام كوسي ودي آية ذكر فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم حويري أنا دم أنا دم ذكر أن الله سيسا وح وحق وساق وانجرنيني قفكي إلهي وح الشريك يالو شرك لي ماذو إلهي وحان إهن عابدو يا ترى محاله سمينا فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون الله أكبر هذا إله وحول شريك يشي حساب هذا ما لنت قيامه إله كل حساب تمايو إنه لا يفلح الكافرون ذاتك كافرين الدنيا كما الليبانا يان آخراني نار أدن بيليسو آيد أدن بيسو أقوم معافيري وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين الله أكبر أضوح أصلا صوصا ميسي هذا إلهي أتوبت كينتيد إلهي وقودا بدافا ونقونا حريسنا نينكي وحوي روابات كيسا واي هل مرسلات الأحديد أنكو قيلي واصوح ليسو قادم مساجد كقولي عليك يعني وحير كدب واسكن نقضي واقع بيستي وحام بالله مركة دينتي إنا برتو شيخ قصة ذاك شيكينا وحوي المركة ninkii waxa arkuu yiri marka sanooyin ka diba arkuu dhahay ninkii ma sha Allah ila quruxda ka muuqato nuurka ka muuqdo gartaystay salaadatu ka nuurka wajigiisa ka soo baxayo oo aadan fiilan karin markaas uu yiri subhanallah maalintaas si ahay haddana si ahay saw jeedan qisadan waa qisa xanuun badan laakiin faa'ido badan faa'idooyinka qaar ka mid ah idin sheega idinkana inta kala soo sheega khair Allah idin siiyo faa'idada koobaad هذا ربي تفرحت سعادة happiness هذا أباهنته دين هذا وجو دين هذا الكها جوسها جعمن كأكو قبسو
wax kastoo kugu dhaco diintaada madaxa ku saarnaato, diintaada si fiican u baro, diintaada markaa baratid ay qalbigaaga gasho, qalbigaaga wuu jilcaa, raxmad ayuu ilaahay kugu soo dejinaa, nuur ayaa wejigaaga ka soo baxaayo. qofkii rabo markaa inuu badbaado, adduun ku badbaado, aakharana ku badbaado, diintiisa islaamka gowsaha iyo gacmanka ha ku haysto. dhib kastuu ku gaaro, diintaada waa raasimaalkaaga, saas u ogow. faa'iidada labaad, caruurta ha la baro diinta, ha la jeclaysiiyo. cunuga markaa qalbigiisa kasoo buuxisid caqiida, wax kastoo lagu shubo ma galaayo. fiiri markaa koob uu kuu buuxo, wax kastoo ku shubtid ma galaayso, umajid banaanka lagu daadana, laana wuu buuxaay. marka waxaa loo baahan yahay ilmaha intay yaryar yihiin qalbigooda in la buuxiyo, laga buuxiyo caqiidada islaamka, laga buuxiyo diinta islaamka iyo wanaagiisa, la jeclaysiiyo. waa waajib ku saaran waalid haddaad tihid, hooyo iyo aababo. rasuulka sal alla alay waslam wuxuu yidhi, kullukum raacin wakullukum mas-uulun can raciyatihi, qof walba waa mas-uul, wuxuu mas-uul ka yahay dadka loo dhiibay, aakharane waa lagu weydiinahay. ogow faa'iidada saddexaad, waxaan ka ogaanaynaa dhulka gaalo iyo dhibkiisa. annaga meeshan waa la wada yimid, caruurtiyaa la keenay, xaasaskiiyaa la keenay, waa la soo socdaay, laakiin weli ma laga fikiray caruurtan maxaa u dambayn doono, siday noqon doonaan, xaasaskan iyo dumarkan meesha la keenaayo halkay ku dambayn doonaan, weli ma liis weydiiyey. haddaa isweydiisay jawaabtaada maxay kuu noqotay? haddaadan isweydiinay su-aashaas hadda isweydii. faa'iidada afaraad, iska ilaali dembiga. waxa lagugu khatimaayo ma taqaanid, ninkan hadda dembiyuu galay, waa laga yaabay dembiga asigoo ku jiro inuu dhinto. rasuul sal alay waslamna wuxuu yidhi, qofka camalkuu ku dhintaa lagu soo saaraa. afartin inuu sheegaya uu soo duugay uu meesha kula dhinteen ayagoo khamraysan oo gaari saaran oo meel u socda, aakhara la soo saara, maxay helayeen marka? ciqaabtooda maxay noqonay? suu-il khaatima waa ilaahay subxaanahu watacaala ka magangalnay. ilaahay ka magangal suu-il khaatima, dembigana iska ilaali, khayr allah ku siiyay. faa'iidada shanaad, qof ibni aadan ha ka quusanin. ninkan odayga fiiri, khayr allah ha siiyo, waxaa laga yaaba xataa diinuu saas u aqoonin, laakiin wuxuu arkay cunugaan inuu wada qalad ku socdo, wuxuu ku qasbay isoo raac masaajidkii, isoo raac si kasto, wuxuu yidhi ma weyse qab, weyse la-aantaada ku tuko, janaabaan qaba, janaaba la-aantaada ku tuko, sixiroolaan sixiroolaad ee tuko, gaala ah adigoo gaal ee tuko. farax wuu diiday inuu ka qaado, wuu soo kaxeeyey masaajidkuu keenay. ninkaasaa sabab u ahaa bacad, ninkaas ayaa sabab u ahaa inuu ninkan kusoo noqdo, diintiisii waddada saxda uu kusoo noqdo. sidaa darteed haddaa aragtid qof wax ka hadlaysan yahay, haysdhihin waa gaal ama waddo qalad uu kusoo, faraha ka qaadin, gaarsii, maa calayka ila albalaaq, adiga waxaa lagaa rabaa keliya masajka inaad gudbisid, dadka gaarsiisid. rasuul sal slam siduu yidhi oo kale, balliguu canii walow aaya, waa waajib ku saaran qofka kale inaad risaalada ama masajka u gudbisid. faa'iidada lixaad, tan todobaad, sideedaad, sagaalaad, tobanaad, adigaa lagaa rabaa soo qor, khayr allah ku siiye. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. waanu jimcada soo socota iyo qiso cusub, ilaa jimcada soo socota laga gaaray, maxaa lagaa rabaa adigane inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kale usii gudbisid. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.